walaalow isma lihi wax weyn oo micno weyn sameynaya buu uga duwan yahay arooskaagu aroosyada kale oo aan ahayn arrintaa qabsatay baraha bulshada oo dadkao dhan ay ku hayaan waxa weeye nin uu ooye jacayl dartiis dadka qaarba si bay uga falcelinayaan laakiin dadka inta xumaanta iyo warxuma tashiilka u safiratay ma fiirinana laakiin dadka badankood ay la yaaban yihiin dee nin soomaali ah oo haddana waxa weeye reer mudug ah oo ooyey ama qof uu jecel yahay u ooyey waa la isdacaayadayaa waxaa la yidhahdaa reer mudugu waa dad aan calool adag oo inay jacayl u ilmeeyaan ama aysan ka suuroobin oo xataa xaasaskooda aysan ku dhihin waan ku jecelnahay marka dadka sidaas aaminsan fikirka noocaasa maxaad oran lahayd wallahi walaa waxaa dhila dadka waxay haystaan fikrad khaldan qof bilowba oo bini aadamana dee qalbi waa leeyahay qof walbana maalin buu ooyaa ama waxa weeye farxad la ooyaa ama murugo labadoodana waxaa is dhihi karaa murugada iyo farxadda qofku wuxuu oohintu ku qurux badan tahay qofku markuu faraxsan yahay haddii diiniyan loo fiirsana dee qof dhintay murugadiisa waxa weye in laga ooyo ma qurux badna laakiin farxaddu waa wax diiniyanna banaan qofku inuu farxad darteed u ooyi kara ma garata anigana de waxaan is dhihi karaa waxaan la ooyey wax kale ma ahan markaan arkay mashxaradda iyo qiimaha ay dadkayga faamilka ah iyo asxaabteeda iyo dadkii waxa weeye meeshii aan ku dhiganayay arooska quruxda badan kasoo qayb galay say waxay igu qabanqaabiyeen markaan arkay darteed baa ilma iga timid inaan hantay qofka aan isjeclayn aan dunida ku lahaa iyo inaan dareemay inaan qofna wax iga hakran sidii aan ku noqon lahaa qoys jira oo jooga hadda dabcan waa aqal gashay himiladaadii waa gaartay sideed dareemaysaa adiga iyo hadda xaaskaagu wallahi alxamdulilah ilaahay baa mahad iskale wax culaysaya wax maaragtay dhiba midna ma dareemino aniga iyo waxa weeye xaaskayga labaduba de qof walba oo caqli saliima leh oo waxa weeye caqligiisu ku filan yahay waa dareemi karaa si fiican oo hufan qofka u fikir waa dareemi karaa oohintaas waxay ka turjumayso inaysan xumaanna ka turjumayn marka aad baan farxad u dareeminaa reer mudugana waxaa la yidhahdaa waa dad aada u qalbi adag laakiin anu waxaan soron karaa reer muduga inaysan wax cilada iyo wax eeba ku lahayn jacaylka ayna yihiin dadka soomaalida ugu furfuran oo ugu waxa weeye bashaacsan ma garata dadka aan dabcan kaala soo qaybgelin xafladaada iyo farxadaada sida annagoo kale goormaad ugu yeeri doontaa xalwadda waxa weeye ciddii xalwadda la gaarsiin karo meeshaan degannahay lagu gaarsiin karo waa siidanaa qolada ay wareysanaysa oo b b c dana aad baa uga mahad celinaya ayagana waxaan xalwadooda u siin doonaa ciddii u joogta